waxaa jira barnaamijka ay CIA-du ay sameeyeen ee la yidhaahdo ay ku ogaanayaan mind ama brain maskaxda bini'aadamka ay ku controlaya marka controlka maskaxda bini'aadamka iyo sida ay ugu shaqeeyaan nimankaasi maaha barnaamij ku aadan ama ku saabsan in dadka maskaxdiisa la safgareeyo waxaa ku jira ama la soo ogaado laakiin waa wax ku aadan oo ku saabsan fikir qofka in fikirka qofka la controli karo oo loo sheegi karo waxa uu qofku arko oo ka fikiri lahaa in uu qabto la aaminsiiyey in waxaan la qaban karin oo heer la gaadho lagu qabto ay jirto tusaale ahaan baan siinaya tusaale yar oo ah wararka ku aadan warka ama newska waa qaybta koowaad ee barnaamijkaas ku saabsan aan kaga hadlayno wararka ayaa ka mid ah kowka xayisiinta advertisement baan leeyahay waxaa ka mid ah encouragement-iga waxaa ka mid ah haddii la hadinkeeda leeyahay entertainment-iga oo filmaanta iyo waxaas ku jiraan iyo heesaha iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta iyo teknolojiyada casriga ay hadda socotaa oo faa'iido fara badan ay ugu jirto nimankaas iyaga si ay dadka uga mashquuliyaan waxyaala fara badan inay dadka ay sameeyaan oo ka fikiraan ama ay qabtaan newska iyo wararka lagu sheegayaa waxaa inta badan ku saabsan yihiin marka barnaamijka noocan oo kaleeta si ay dejiyeen ee ay diyaariyeen ay programiyeen ayaa waxa ay tahay ideological ay iyagu qabaan oo doonayaan fikirka inay ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan bulshada kale ee dalalka kale ku baran waxaana ka mid ah waxyaalaha entertainmentiga newska iyo wararka iyo xayeysiimaha ay sameeyeen iyo weliba waxyaala badan oo dadka lagu sheegay oo laakiin ay waxba ka jirin haddaan tusaale ka soo qaadano kaleeto oo arrimahaas ku aadan waxaa ka mid ah wararka newska dadka loo sheego oo soomaalida ay inta badan fahmaan oo ay dhegaystaan waxaa ka mid ah qaybta wararka ah oo weliba idaacadaha hadda soomaalida ay dhegaystaan BBC-da VOA-da iyo weliba idaacadaha kuwa Soomaaliga ku hadlin ee CNN-ka iyo Al-Jazeera iyo oo inta badan wararka laga soo taxliiliyo xitaa ah wararka dadka bulshada Soomaaliyeed ama loo sheegay ama bulshada oo dhan loo sheegay caalamka gaari karta CNN-ka hadda laga daawado adduunka iyo CNN-ka inta Mareykanka dhexdiisa laga daawado waa kala duwan asbaabahaas ayaa sabab u ah in qofka fikirkiisa iyo caqligiisa la controli karo oo qofka loo heli karo waxyaala uu ku mashquuli karo si uusan fikir badan u samaynin haddii la yidhahda la faahfaahiyo arrimahan iyo maskaxda dadka bini'aadanka iyo qaabka ay u fikiri karto iyo qofka qof intuu meel fadhiisto wax ugu fikiri karo waa arrimo dheerdheer laakiin aan in yaroo kooban ka sheegno qaybta wararka inta badan ugu xiisaha badan ee news alert ama breaking news ama khabar caajil waxyaalaha carabiga lagu yidhahda war degdega waa waxyaalaha qofka ishiisu ay soo qaban karto marka ugu horeysaba oo bini'aadanka maskaxdiisa iyo indhihiisa marka indhihiisu ay wax qabtaan ama ay arkaan ama ay ku soo dhacaan dhegtiisa ayaa fasir fara badan maskaxdiisa gelaysaa siduu waxaan u taxliili lahaa waxa ay tahay adoo keligaa xitaa meel fadhiya ayaa waxaad ka sheegaysaa waxa adiga maskaxdaada ku wareegaya haddii cadowtinimo tahay haddii waxyaala kale tahay si aad loo soo boodiso shaygaas waxa uu yahay newska inta badan loo sheega dadka Soomaaliyeed iyo weliba inta badan dal iyo dadka adduunyada oo dhan oo arrintaas ay tahay in maskaxda qof bini'aadamka ay usoo horumar samaynin waxaa ka mid ah wararka ku saabsan qofka iyo wax uu jecel yahay iyo hubi inta badan Soomaalidu waxay dhegeystaan wararka ku saabsan siyaasadda iyo dagaalada iyo waxyaalahaas inta badan idaacadaha Soomaaliya ku hadla ama waxyaalaha Soomaaliya loo soo turjumo oo inta badan quseeya iyaga ayaa waxay noqotaa waxyaalaha arrimaha ku aadan wararka warbixinka iyo wacalada iyo waxyaalaha ka dhaca adduunyada ama daafaca caalamka waxa marka journal soo saaraya ama newspaper wararka ugu waaweyn ee ugu xiisaha badan ee lagu soo qorayo wadanka wixii maanta ka dhacay guud ahaan ayaa kow ah ama wararka ugu waaweyn adduunka haddii dagaal dhacay haddii wax ay dhaceen waxaas ayaa maskaxda qofka bini'aadamka gelaya kadibna maskaxda qofka waxay ka fikiraysaa dagaalada iyo siyaasadaha iyo waxa isku qasan ee adduunka ka jira siduu uga fikri lahaa war waxaan sidee lagu sameeyey ama arrimahan danta koowaad laga leeyahay maxay tahay intaad ku mashquuli lahayd waxyaalaha iyo wararkaas kala duwan ee isdhaafka ah siyaasad saa dadka qaar ba waxay ka fikiraan inta badan marka Mareykanka iyo Ruushka iyo wadamada waaweyn ee Shiinaha iyo ay dhaqaalaha iyo ay isku baalkeen ay isku eryadaan ama ay isku riixriixaan ayaa waxay arrintaasi sababaysaa riixitaanka iyo jijigtaas ayaa adiga dan aad moodaysaa inay kugu jirto laakiin dan xaqiiqa kugu jirto wax dan ah oo ugu jiro qof Soomaaliya inuu ka fikiro arrimaha noocaas ah ma jiraan aynta dadka fikir lahayd oo soo lahayd taw Mareykan iyo Ruush iyo Iiraan iyo wadamadaas goorma isdilayaan oo dagaal ka dhacaya oo la isiriyeen doona ayaa waqti far badan kulminaysa arrintaas laakiin heerka aad waqti aad ku lumin lahayd inaad ka shaqaysid war haddii aad diyaarad aragtid ama shay socda si aad ugu mashquul lahayd shaygan sidii shaygan oo kale aad u soo saari lahayd ama aad u samayn lahayd ama aad uga fikir lahayd shaygan si u shaqeeya ama aad wax ku saabsan macluumaad ah shaygaas uga faa'iideysan lahayd ayaad waxaad raadinaysaa waxyaalo kale oo ka duwan sida inaad wax soo galaysid aad soo qatid inta shay lagu xayisiiyo marka xayisiinta aan ka hadlayno iyo wixii lamid ah xayisiinta advertisement lagu sameeyaa boqolkiiba boqol maaha wax inuu ay successful yahay ama lagu guuleystay laakiin waxa lagu sheegaa xayisiinta waxa uu waxna qaban karo laakiin guushiisa lagu sheegi maayo sababta guushiisa waa guul darro maaha guul waxyaalahaas telefoonada iyo gacanta smartphone-ka ka mid ah
waxyaalaha teknolojiyada casriga barashadeeda ayaa ka mid ah soomaalida inta badan waxay bartaan ama waxa ay ku takhasusaan inta badan soomaalida ay jecel yihiin inay bartaan waa IT-ga waxa la yidhahda ama information technology si ay uga gaaraan how many people information technology bartay oo aan hadda waxba ka haynin dadka hackerska adduunyada aad maqlaysaan dhacaya kombiyuutarada dhacaya xogaha dowlaha iyo maraykanka ruuxiisa xitaa barnaamijkan aasaasay ka qaadanaya waxaasoo dhan waxaa ka faa'iido badan Facebook keliya waxa uu qabto Facebook waxaa laga yaabaa in 1 milyan oo waddankaaga ka mid ah oo dad ay isticmaalaan war lagu gudbin karo khaldan ama niyaddooda lagu kicin karo ama loogu adeegsan karo qaabab kala duwan si arrintaasi ay waxyaalo weyn ugu geysato dalkaaga iyo dadkaaga intaas oo keliya ayaa faa'iido ka badan maraykanka in laga hado macluumaad oo loo dhaco wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka awood badan oo ka faa'iido badan Facebook 1 milyan ee qof ay ku jira nacaybka niyaddooda lagu abuuri karo ama xiqdiga la gelin karo maskaxdooda ama tashkiilin lagu samayn karo shabakado kala duwan oo waxyaalo badan ku xayeysiinaya ama lagu ogaan karo macluumaadka iyo qaabka adigu aad u shaqaynaysid si loo ogaado waxyaalaha aad jeceshahay aad neceb tahay iyo wixii lamid ah intaasoo dhan waxay suurto gelin karaan in adiga lagu ogaado xogta khaaska ah ee waddanka uu leeyahay xogaha khaaska ee waddamada qaar ay leeyihiin ayaa waxyaalaha waddanku laga burburin karo ama lagu dhisi karo ama dhalinyarta 70% ah waddankaas lagu baabi'in karo ama ugu badanba haysiimahaas oo lagugu samaynayo qaab adigu aad jeclaan kartid shaygan oo ka mid tahay inta badan waxaa la jecel yahay kaamarooyinka iyo sida lasu duubo iyo heesaha iyo waxyaalaha noocaas oo kale taa adiguna aad u samaysid wax noocan oo kale taa oo aan wax faa'iido ay kugu jirinba adiga xagga mustaqbalkaaga iyo xagga dadkaaga markaas ayay noqonaysaa in maskaxdaada la controlo oo lagu sheegay wax Facebook kuu sheegay lagu sheegay wax idaacada kuu sheegtay taxliilin fara badan aadan ku samaynin maskaxdaada aadan gelin shaygan faa'iidada adiga taas u gelaysa iyo wax adigu aad ka faa'iidaysa intaasoo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa mind control oo barnaamijka mind control intaasoo dhan ayuu ka shaqaynaya programmo fara badan ayuu leeyahay waxyaalo fara badan oo lagaa dhaadhicinayo sheekooyin fara badan oo khiyaali entertainment iyo filmaanta lagu keeno ayaa marmarka qaarkood waxay yihiin wax aan jirin oo waxaba yaraatay ka jiraa jirin sheekada haddaan isaan faahfaahiyo ama kombiyuutarada ama qaabka wax loo samaynayo ama khiyaaliga lagaa dhaadhicinayo adiga oo adigu aad moodaysid wax saxa inay tahay ayaa marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa news fake news iyo wax noocaas Donald Trump baa laga maqlayo wararkaasi inuu jiro laakiin wararkaasi waa warar jira oo la adeegsado khatarna ku ah bulshada dadka iyo dalalka mind control bini'aadanka mind control waa lagu sameeyey successful miyay noqotay mise may noqon falcelinta waxaa laga baahan yahay dhalinyarta in ay ka fekeraan mind control waxaa la yidhahdo haddii diin aad leedahay mind controlkaasi kuguma dhicin laakiin inta badan inkastoo aad ku dhadhawaatid waxyaalaha teknolojiyada casriga iyo horumarka sii socota ayaa waxaa adiguna aad ka fekeraysaa mind controlkaasi maskaxdaada gelaya waxyaala waxa lagu sheegayaa isleedahay aad midabka isku mashquulin kartid waxyaala xawaarigoodu intaas boqolkiiba ka dheereeyo waxyaala intaasoo kaleeto saasoo kaleeto u eg marka shay maskaxdaada loo sheego adiga kugu cusub aadan hore uga sii fikrin in badan maskaxda waxa ku mashquulaya shayga tiro see u egyahay see loo sameeyey see u baarkaysan yahay see u socdaa see u shaqaynaya laakiin adduunyadan ilaahay sameeyey successful wax noqon karaa ma jiraan aan ka ahayn caqliga qofka uu leeyahay caqliga qofka uu successful noqon karo laakiin wuu u dhawaan karaa marka uu caqligaagu yahay caqli shaqaynaya afalaa tacqiluuna kitaabka quraanka markaad ku aragtid caqligaagu markuu noqdo mid shaqaynaya oo cidda ku abuurtay iyo waxay kuu samaysay aad ogaatid oo maskaxdaada keliya meel fadhiisto waad dhuuxdid ayaa waxyaala fara badan maskaxdaada ka baxaya laakiin taasna waxa weeyaan haddaan bulshada Soomaaliya ku hadalanahay culimada Soomaaliyeed in badan teknolojiyada qaarkoodna wayba sii dhex galeen qaarkoodna banaanka ka istaageen laakiin qaab kale oo xal kale in la raadiyo ay u baahan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mawduucan waa hordhac keliya laakiin waxaan ka samayn doonaa documentary weyn waxaa jira